السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لجيسيال سوح ونكسر ملك استوى عندنا مغليسان جمعة ونكسر أيها هود ذكر أن هاي كوسو لبعض البرامج كمان هذا وربعين تدرج الصومالية كل جيسيتان مانول بوي جمعة برامج كوا إحنا كنا فلقنا عد به موضوع حلقة سي تاجن أي برشدو أي سيدات كأي وجبة هين برامج که حس جاره ایو تدوات کن و حمبارسی های اینجا سیدان هرایی با این دکوشه اینجا کوفلان قین اینا دروشین که سوماریا و دبدعیو تربدن و سو و چه هایی ورین آن موقن سانسان دروشده وقتی که دی لغو قبلا کرایی دو دینع کنن ایچران ولعیل حره دافرلا انت دینع دروشین که قبلا مشرحین تو ترتمی دروشده مذاحتی مذا سوماریا برامجك مسؤولين كل دون يعني نقلق يبقلي دونا وحكم إذا حاج محمد ياسين أو كم إذا مشرحين تأطر تم يدور الشدة ماذا تلم هذا الصومالية سياسي أحمد سعيد أو نور أو يسقون خري وزير إلا يلا بتشير كسر نقد بنتلان سلو كلا لسه شقي هاي ده عالمي هاتنا كم إذا مسؤولين تأور السياسة ذات كم داية وحوك سوني هاي مجال ذا جروي عاصمة ده بنتلان لحاج محمد ياسين وحوك سوني هاي نيروبي وديار جرو برامجك waxaan jecelahay markii hore inaan siiyo siyaasi Axmed Saciid oo nur oo ku sugan magaalada Garoowe caasimadda Puntland ee ku soo dhawow barnaamijka maana hadal ee Axmed Saciid markii xigta bal aragtidaada la xirta xildhibaanada baarlamaanka iyo kuraastoodii kuwa hadda la soo saaray iyo waliba maamulada Puntland iyo Jubaland oo iyaguna wari doorashadu aanu qaban sababaha ay u qaban waayeen waxa ay kula tahay ku soo dhawow bismillaahirrahmaanirrahiim dabo walaal wax salaamaya maadudu sidoo kale waxaan salaamaya akhyaarta meesha ku jirta dabantood xaj Maxamed Yasiin iyo dadka kale oo biyaasha su'aasha saadi weydiisay oo ah dibudhac ku yimid doorashada iyo maamulada hadda aad tilmaantay anigu waxaan isleeyahay horta doorashadii sida muuqata waxti ugu dambeeyay oo la qabtay waxay ahayd 4-kan December bisha hadda dadku bari waayna ka hagta waxa hadda hir galeena bujiraan meelo wax laga bilbilaabay oo si qorsho miita wax loo bilaabay waa jiraan meelaha kale hadda maamulwadeeda aad xustay oo laga bilaabay haddii runtii waxaan leeyahay waa nasiib darro weyn doorasho hadda 2 sano meelahaas hadda jiitabaysay oo ilaahay hadda sultaan fiican aan lahayn oo sultaanyaha ka muuqda uu yahay mid maaragtay aan qurux badnayn weeye waxaan dhees leeyahay dibudhaca hadda u weyn waxaa keenaya ishaysiga ka dhexeeya dadka siyaasiyiinta ah oo hadda damaca siyaasadda ka leh ama gobollaha joogeen ama meel kale ha joogeen oo iyagu rabaa inay wixii u qaabeeyaan si iyaga dantooda gaarka ah ay ku jirto doonaya wixii maaragtay inay ka arkaan haddiisan hubin natiijada kasoo baxaysa inay iyaga u tahay wax baaratay fiican doorashadii inaysan qabanayn marka anigu taasaan isleeyahay sababta ugu weyn weeye sababta kaleeto waxaan leeyahay waxa weeye nidaamkan soomaalidu qaadatay oo qabiilka ku dhisan oo siyaasadda qabiilka lagu jaangooynayo oo maaragtay iyadana mas-uuliyadda qaybay ka tahay marka inahaasaan walaal oran lahaa inkastoo daaribku u baahan tahay arrin u baahan cilmi baaris badan laga sameeyo oo su-aal degdeg lagu weydiiyey aadsaan ku koobi karin haddana arrimahaasaan hadda oran lahaa dibudhaca wakeenaya
وتهي أدبان ما صنعت هاي أحمد سعيد أو نور سيدا ويتشر مرتدى كلا يجو آدينا لنا عكلا عفيان كجودي الدور شوين كأمبازر أحمد سفينة ويشونا أريمة هالدور شوين كان كور بحنا يوحى والشجاي إلمن وراكسنا مرة يصبر سوحى والشجاي نجران عقبضوا لحرها وخرصعت كدور شدة جرها برمان كسوماريا لنا عكلا وحى أحمد سفينة وحسي إن دور شدو أي وسعتي كراس الجبرد وقوي كراس هذا مقدس اللجوء قبنا يسيد وكل ما ملذا كونفور قلبي يقل مدوك يجون أي قبتين لنك هذا يدو هذا المامور كجبل أنا إشاعيان خبشة أفر يتمان كرسي أو كم إذا كراس تجراها برمان كأقل كوسع لغس ودور تجبل أنا وحاول سيد وكل وحسين جودي قدر شذا بله بنادر وإشاعيان خبشة شن كرسي ولقد دون دون مقالة مقدسه معلم حسوا سعدين عكلا جبل أنا ay raadey galmudug iyo konfur galbeed oo iyaguna horay doorashooyinka u qabtay ayaa ina ay hakad galiyay lamana shaaciin sababaha ee hakadkaasi u galiyeen qabsoomida doorashooyinka kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya hadaba martida kala duwan ayaa eegi doona balse dhageysiyaasha daljir ayaa iyaguna waxay barnaamijka uga qayb galayaan taleefanka 8897 sidoo kale aalada واتساب كان نمبر كيو سي هاي فرلح ايبر سغال ايبر لح ايبر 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 سغال ايميكا وحان ربا انان كورا جيو دين عايو ديگي سياشا او يوغو غور سي هوري سبا عدود نوغو سو دري آلاد واتساب كا ايو سيدا اي عارك تدو اري ماه لحر دورشونيك ايو دو مركا كدبنا اينو سؤالو ويدين دونو مرتدى برامشكا لقد قيب جلسة ما نهضل جلسة يا إمك قد كوجرة هلاو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عليكم السلام ورحمة الله سودو ما قاعد يهلك أنا قصو عيش ما قاعد وش عبد القادة عبد اللي واحد شو بعد مرة بورت اللي قبل كان قال وصل هاي مرتدى رفت له وبرنامج كفرنقينا يا إن هذا نقول ده فكرة إذا عن كأمي سنة ورشان الصومالية إيو ولكن كوي ميد عمر ما مركزنا بس عملوس إني إن أي مثل التاني أي صدقة قيم إن واحد وأنا كنا وسياسيين كان حاسته واحد وواحد سياسيين كان حاسته عن دورشة أي صحكة إني كفتان إن أول اللي فعلا مقال يوم معمولة لكن مدي يكون فرق البيت بحري بلاوي عندنا واحد مدعين يتشوشي إنه أي جونا أي هكذا قليل taaslan iyo tabay ku noqotay een saaxiibkii Soomaaliyeed ana wada waxaan la wadaa maamul bilaadeen kuwa kale oo ku diba jira kuwa kale oo ku diba jiraan baasleen balse wax markii hakad ay wada galeen een saaxiib Soomaaliyeed iyo tabay waxaan ugu baaqay lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed guddiga doorashooyinka dawladda federaalka inay arintan een dhexda u xirtaan wax khilaafaad oo jira dhexda ka xaliyaan een dheer lugu kalsoon yahay la dalka loo lugleeyo waa gartay marka maxaa ka dhalan kara isleedahay dib u dhacyada tirada badan oo kuraasi baarlamaanka iyo doorashooyinka laftigoodo aan jadwal ku socon walaalow waxa ka dhalan kara runta hadii laga hadlo arin aan lagu farxin baa ka dhalan kara ma garad een mucaaradkii waa ogtahay oo maalin kasta inay warqad soo saaraan oo ay ugu digayaan doorashooyin la qabto een odayaasha dhaqanka inay cabanayaan waa ogtahay oo musharaxiintii u tartamayay inay kuraasi loo diyo inuu tartamaa waa ogtahay marka arimaha markay gaamuraan gacan ka hadal baa ka dhalan kara waa tahay aad baad u mahadsan tahay dhageyse dhageysayaasha daljir sidoo kale aaladda WhatsApp-ka ayay codad noogu soo duubi karaan farolix ever sagaal dhageysaa xigaalo assalamu alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh waa dhawaay walaal waa dhawaay waa daahir abdullahi oo jooga magaalada garoow haye daahir gudagal barnaamijka waa wadi macallin ma marka hore baad raadiyo dadir dhamaantiin ee gaar ahaan aad maxamed abdi ibraahina aad baad u maasan tahay mowduuc la baahna weeye ee waa soo dhaweynayna ee hadii aan u gudagalo qorshada Soomaaliya oo hadda jiitan galay iyo way bilaabatay si fiicanna way ku bilaabatay sida ay ku bilaabatay galmudug iyo koonfur galbeed iyo waa iyo qolada Soomaaliya gobolada Waqooyi
وابلاواتي سكر بدن بنكو بلاواتي وين تجد مامو جولة تذا كله هيب عم بلاوان ترشة أنا وا ترشة تضبن ترشة تضبننا السيد اللي خبي مركز سابقك وبقول ما يسناها لكن ترشة هو بلاواتي أولنا واجي دهورة وحنو إليني الحجارة حوغا هي تودي هذا الحي أدنى وين مغطى وين تجد هادير الله مامو هادير بلان يجيبلان رب أيادير ما يدري شخصه بلاغ وين وهذا دورشة دي لما بلاغين هذا السؤال ويدين لها محمد سيد ونور وكم من السياسيين تبير بلان وعن سؤالها سؤالي تهي دورشة دي بلان نو بلا ما جونا دورشة دي بلان يا صوح وليا يا لغا سوغيا يا مسوري لكا سارم تهي موضيع شتاقنكا دقو دي دورشة دي ما حكومة هذا جدا waan rabnaa inaan su'aasha weydiino si faahfaahsan inuu noogu qeexo mudane ahmed sayid nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta reer buldan hadii dadku wax ka bilowdeen sababta buldan wax uga bilaaban waayeen maxay tahay waxaas jira in meelo kale oo waxba ka jirin ama doorasho ka socoto in la caayo wax laga sheego iyadoo ay noogeen guddiga doorashada aqalka sare sidii ay ku bilowdeen buldan ay uga dhacday ma laga filaya marka sidii hore inay bilaan uga dhacdo yaasa mas'uuliyadeeda iska leh yaasa soo xulaya hadii aad baahsanayeen baa waa tahay aad waad umaasan tahay ahmed waxa fiicnaan lahayd in haddii su'aashaas la weydiiyo maxay u bilaabayeen doorashada maamulada shaqada kule ama guddigii doorashada oo heer gobol heer Puntland oo iyo ruuxoodu hadda garow weyn la jooga aad bay ku fiicnaan lahayd maxamuud oo inaad dadka casuuntaan si ay su'aalahaas inuu ka jawaabaan anigu si hadda horaan kugu sheegay tay aragtideyda waxa weeye meeshatan waxba la karkarinayaa doorasho in la bilaabo lama rabo ilaa iyo inta laga hubsanayo dadkii la rabay sidii waagii aqalka sare ka dhacday oo kale oo maaragtay dad iyadoo dadkii maaragtay malxiisiintii iyo wixii la rabay in la isdiyaariyo aan la diyaarin anugu waxay la tahay ma rabaan dadkan doorasho inay qabtaan marka sababta ugu weyn waxaan is leeyahay weli wixii baan isugu toosin maamulada taas darteed baa maaragtay bahashii weli u bilaaban lahaa guddiyadii doorashooyinka oo heer gobol maamul goboleedna haddii runtii waxaad la kama inaan maqal oo iska aamusan yihiin anugu waxay la aamusan yihiin maaqaan shaqada tan iyagaa loo xil saaray idaacadka inay warsiiyaan bay ahayd dadka inay ugu rabaan bay ahayd ma garanayo maxamuud uu maydinkan la xiriirin ma iyagaan war idin siin oo ka odi daartay ma garanayo in la weydiiyo oo saxaafadu ay wax weydiiso dadkaas aad iyo aad ugu fiicnayn laakiin anugu malahayga dhegeystahaas hataan uga jawaabo su-aashiisa meeshatan ama Puntland ha ahaato ama Jubaland ha ahaato ama meelo kale ha ahaatay waanigii sheegay oo siyaasiyiintan waxay rabaan waxa iyagu ay boqolkiiba boqol rabaan inay qabaa-illada kala soo baxaan wixii hore aynu aragnay iyo wax ka daran baa laga baqsan yahay inay wax kale noqoto marka arrimahaasa walaahaas aad iyo aad u xoogan waa mahadsan tahay mas-uuliyiinta Puntland dhowr jeer oo aan la xirnay barnaamijka maanhadal waa ay naga cudur daarteen waxaan dhegeystayaasha ayaan siin doonaa iyadoo martida kale aan filayo in iyana barnaamijka ay gadaal ka soo galaan dhegeystayaasha aalada WhatsApp-ka iyagu barnaamijka fikirkooda ku soo duubtay. Assalaamu alaykum waraxmatullaahi ta'aala wa barakaatuhu. Salaamay bahadil jiray shacabka Soomaaliyeedba. Salaam kadib waa Cabdi Wali Maxamed Boose jooga. Tooshku wuxuu dul saaran yahay doorashada iyo waxa taagan. Hadaan ka gacmo buuxsado doorashada waxa taagan anigu aragtahan xukuumadda xiligeeda dhamaaday baa hortaagan oo dana kale inay waxa weeyaan jujuubka ama ku soo noqoto ama iska sii joogto labo guddiga doorashada oo shaqadiisa baa madax banaanay saddex sidaan wax ku sii socon karaa marka waxba doorashada sidaan ku sii socon kartaa masal lagu dooran karaa cid sidaan aragti ahaan mayaanu sababtoo ah cidii soo baxda cid kalsooni ma ahan helaysa ta kaleeto khatar bayba u tahay haddii doorashadu sidaan ku sii socoto wax lagu soo saaro
waxaan waad walaac uga qabaa 2017 konfur baalkii arintii ka dhacday Kenya kale ay inay ka dhacdo dagaal sababto gacan ka hadala baan aad uga baqayaa anigu marka sidaan doorasho kuma sii socon karto ilaa weyn wax laga bedelo sidii wax looga bedeli lahaa in tan la turxaan bixiyo bataata kuma sii socon karto Ethiopia hadda waa tan waxa aan raadiyay waa doorashadii lagu diray oo la ninkii istoortay Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Radio Daljir waan salaamay wa Cabdiraxmaan Yusuf oo jooga Boosaaso hadaan fikirkayga ka dhigto arinta dooda ku saabsan tahay jamcaha doorashooyinka waxaan u arkaa inaysan doorasho wadanka ka socon wax qaldan oo ay dawladda dhexe ee Soomaaliya ku danaysanayso oo si qaldan u maamulaysa ay yihiin waxa socda marka waxaasna doorasho lama dhigi karo waxaan dadka Soomaaliya ugu baaqayaa inay tala isugu noqdaan doorasho dalkan xasilooni u horseedi karaan la qabto waxa weeye waxa hadda socdana aan lagu dambeeyin oo la dhigin waa doorasho saas weeye fikirkaygu aniga waa insalaam ayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waa tahay aad buu maasan yahay dhageystayaasi waxuu ka mid yahay dhageystayaasha aaladda WhatsApp-ka 4699 nagu soo gudbiyay aragtidooda la xiriira barnaamijka maana hadal barnaamijkaad maqlaysaan dhageystayaal waa maana hadal iminka Xaaj Maxamed Yasiin ayaa barnaamijka ku soo biiray oo ku sugan magaalada Nairobi waxuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaysa doorashada madaxtinimada Soomaaliya ku soo dhawow Xaaji aragtidaada la xiriira kuraasta aqalka hoose iyagu dib u dhacyada ku jira oo qaybtood dowlad goboleedyadu ay bilaabeen haddana ay hakad geliyeen in doorashada ay sii wadaan maxay kula tahay sababaha ugu waaweyn hadda arrimahan ay u dhacayaan بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أولا أعلم أن إذن الذي كنت هو السلامي نوادي المحرسة في مهمة قصر شعبان سوكو أبو وحاجة إن يسلم مرحة ومكة فجائفة هي هم نخذوا بالغارقة هم نخذوا ضبل حجم السبب يحجون عليه عدالة نفسي اللي مكان وحي لما قاعدة على الحي أما بياتين في أفريقيا حيثة وحاول يمتين شريكي هذه دور الشبا كان لها مت فرن وحرارة وحرة عدد النفع يسموه وعندما يوم مضح بيها وأود أن يذكر السور يحير كراء الحين لأن يسول كمين أي أمان لو بوضي أما بوضي هذا هذا يكتب أغلق كراء طاقه طبعي وأول محمد عبد الله في المعجوم من أخواني وفي شب المارين فتح قول أيو يتشوي السماء يتكلم راح دولا ودير بنا في الجانب عند المحاولية فجاء السؤال قاعدة يتوضع إلى التجاوة قبوة بعض لما ذكرت وقال بجلان إيو جبلان يجنا ما إنك سويت المرور محمد عبد الله إيو إيه عبد الله إيو من لأمو سيكون واقف لكن حمك بيض بأسئلك سعيني الجنة يلتني سعيني الشرحه sida aan weyn labada oo yimada kooxa adayuhu waa doodayaa oo waxay rabaan cadab iyagu intuu hayso ay jamaari karaan oo ceyso ay isu hubaan inay meesha ka soo saaraan mansuubiinta kale u badan hadda ku dhigayda mansuub jooga waxay arkayaa waxa weeye awooddii wax doorashada iyagu inaysan lahayn laban nin oo isku reer oo meel ka wada yimi inay iyagu awooddooda ku boodayaan loona boodayo cadaayadu waxay leedahay marka waxa weeye taasi cadaalad maaha haddii sidaas taano ma daawareyno dagaal baan ka xidhaa adalka adeega soo uruu iyo wuxuu ku sii waa intaas weeye cadaalad darro nadaamtoo waxay jiifin ugu yaalla musulmiin
consequence ama waxa dambe oo ka imaan doona isudhaasi inuu burbur qalankeenayo hadda waxa weyne wareegaya ismaahinaya nin waligood leeyahay maya hino kama sii wareegno laakiin haddaa dini saaro taariikhda odan siyuntay dhacay sagaal iyo lixda siyuntay dhacay sideed kursiyo ay ku qabtay sideed kursi waxaa lagu saddex iyo labaatan xubnood oo baarlamaana waxay keentay in lix bilood sadi madaxweynihii joojo inuu imbaraabdaco in maaragtay wixii xeer ahaa iyo dastuur ahaa la laaro dekreto aanu ku joogno 2020 iyagii markaa waxaa sii xigtaa dara dagaal ee halbaasii dhacay oo jokeeye haddee wixii dhacay meel weyn waa ogyahay haddee dabada hadda jeeda waqtiga sagaal iyo lixdankii waxaan filayaa dabasaan hadda mawjixiinta ah iyo hadda kan hayska ilma yar yar bay ahaayeen wax badan ma aysan ogeyn haddee rashiindu waaga cabdimada garan karaanba waxa ka imaan karaa anigu marka waxaan arkayaa waxa weeye maamulka haysa oo hogaanka haya oo doonaya inay waxboodaan oo maalin cadboodaan loona goobo oo ragga gobollada jooga oo iyaga xaartooda ku boobaan taasina ma soconayso ay xumo dambe ayay noo keenaysaa iyo dagaal hodmaho annagu aanaan qaadi karin intaasaan odhanna waa tahay waa mahadsan tahay arrinka kale yaasiin faray oo isagu ahaa taliyihii kumeel gaarka nisa waxaa guddiga doorashooyinku ansixiyay doorashadiisii beesha kuraas kursigeeda uu ku fadhiya odayaal ka mid oo hadleyna waxay sheegeen in odayaashii saxiixa lahaa ama nabadoonnada ahaa in laga tagay oo kuwa cusub la sameeyey guddiga doorashooyinka mar haddii uu ansixiyay oo midoogii musharaxiintina ay arrinkaa kasoo horjeesteen sidee yay tahay cidda markii muran noocaas oo kala dhaco ay tahay in loo laabto oo si arrimahan loo ansixiyo aya waxa weeye intii hadda doonaha hadda midii kata ka dambeeyey waxay ahayd dowlad dowladnimo oo timaada inay samayso maxkamadii rasuulka oo aan gudbi khilaafaad iyo gudbi doorasho iyo ay ku dhameeda qofku si cadaaladiisa u helo ay u dacwoon karo dowlad walba oo timaada waa iska ila jirtay ma doonayso in si cadaalad wax loo arko ama meel loo dacwoon kara inay jirto balsaley haddii aa arkayseen maalintii lihi maalintii xigtay daqiiqado kadib ciduu nagu keensaday madaynkiisu keensaday laba caysima weydiinba waxaa layidhi waa xildhibaan dadkii kale oo intaa muddada meel joogay kursiga isaga ah difa ahaan kasoo jeedaya albaabka laga xashay hadiyaha weeyaay guddiga doorashada sheegale yaa soo magacowday yaa meesha keenay gobolka madaxweynihiisii ilaa iyo hay-adihii waxa ka fulin lahaa oo dhan haddii ninka u shaqaynaya oo maxaa abdullahi farmaajo ah nina kale waa ninkii ninka madaxdu ahaa weeyey middeena kale rasuulka wuxuu sheegayaa ninku hadduu sarkaal yahay oo dowladda ama ciidan ha noqdo ama nin d g ha noqdo oo dowladda u shaqeeyo hadduu doorasho galayo waxaa shardi ah inuu lix bilood ka hor waqtiga iyada ah inuu ka tago boosaaska isagoo jeelnimada iyo wixii lagu saxay dabaas waka oo weli ciidankii mise madaxu ah ayuu soo iskaagay oo yiri waxaa dala tahay muxuu ahay waxaa tahay xajaraan marka xageebuu sharcigu yaalla xagee loo dacwooda ayaaka laga dacwooda keligii ma aha mahad isagoo sidaasoo kale ku-xigeenka baarlamaanka kaasoo kale uu sameeyey daqiiqaduu joogay ciddiisi uu keensaday malxiistiisi uu keensaday kuwii kaloo banaanka kaagan oo lacagtii bixiyey ayuu haddana iyaga laga qaaday sidaa oo kale baydhaley ka dhacday oo ida ku dhacay ninka jawaari ahaa iyo rag badana kalasakale isaga istaktar iyo waxa kale adeer maaha doorashada looma jeegi karaba cidda ka jirtaana waaba cid iska magaranaysa aan wax badan ogeyn weeyey
waxa dhacayso waxa uu weyn baa dhacay waxa uu sii socon karaa maaha haddii uu xeeyay maal doono ma ilaah baa aalimka wa maasan tahay waxa sidoo kale qadka ku jira sida ugu jiray Axmed Saciid aw Nuur oo marar badan wasiir ilaa laba jeer ka soo noqday Puntland waxa uu ku sugan yahay magaalada Garoowe Axmed Saciid hadda arrinkan soo ifbaxay oo la xiray in kuraasta la boobayo ama nabadoonadii saxda ahaa in qaybtood laga tagayo oo kuwa cusub la sameysanayo arrimahan oo kale maadaama ay dhacayaan maxay u dhimi kartaa in doorashadu ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo ama hufan oo xalaal ah? walaal bismillaahi raxmaan raxiim horta walaalow haddaa yaan inu markaad barnaamijka furaysayna waa sheegay meesha tan dhibaatada jidhaa waxa weeye nidaamka iyo systemka aynu rabno inaynu wax ku dooranno iyo qaabka aynu wax u dooranayno iyo maqnaanta institutionadii ama hay-adihii ka madax banaan lahaa siyaasiyiinta oo doorashooyinka qaban lahaa sidaa uu Xaaji Maxamed sheegay arrintan horta dhibaatada ugu weyn halkaasi ka jirta waa ogtahay nidaamkan Soomaalidu qaadatay oo 4.5 labadii kun ayaa carto lagu dhisay duruuf baa keentay kolley dowladada Soomaaliyeed saldhig baa looga soo dhigay waa lagu soo asaasay maanta aynu 2021 joogno weli nidaamka waa jiraa xal kale iyo nidaam kale lama keenin anigu waxaan isleeyahay meesha sartu ka qurusan tahay waxa weeye siyaasadan dabiilka ku dhisan inta bahashaasu socoto sidaa uu sheegay Xaaji Maxamed Yaasiin haddee raggii hunguriga qabay oo rabay inay madax noqdaan iyagiina xagga gacantana ka maamulayaan gacantana rabaan gacan kalena rabaan inay madax ku noqdaan cadaalad darro way jiraysaa anu hadda qof gaara iyo shaqsi gaara iyo hebel iyo heble in farka lagu fiiqo ma rabo laakiin waxaan ku sheegayaa waxyaalahaas dhacay iyo waxyaalo kaloo badan waa dhici doonaan Puntland bay ka dhici doonaan Jubbaland bay ka dhacayaan Koonfur Galbeed bay ka dhacayaan meelaha kaloo la sheegay bay ka dhacayaan waxaana keenaya hadda waxa weeye waxyaalaha aan sheegnay oo aan tusnay baa keenaya marka waxa weeye sidaas loo sheegay oo dhageystayaashuna walaac uga muujiyeen waana anuguna walaac uga muujinayaa doorashadan sida ay u socoto runtii cadaalad iyo wax kaletoona meeshaan laga fali maayo laakiin xalka haddaad weydiiso hadhow baan ka hadli doonaa xalka wuxuu noqon karo insha allah iyo waxyaalaha la rabo Soomaalidu inay samayso hadda oo arrintan looga gudbi karo laakiin marna ka fali mayno cadaalad iyo wanaag iyo tartan xalaala iyo waxaad ka fiirbayno oo aniga hadda ay kuu sheegay hadda halka Puntland guddigii doorashooyinka waa iska aaminsan yahay hoteelle iska degan yihiin wax shaqa hoo socdaan ma jiraan hawl hoose u socota oo dee aniga ku yiri malxaysiyadii iyo nidaamkii baa la diyaarinayaa marka waxaa dhuusa mareeb ka dhacay halkana waa ka dhici doonaan maxamuudo insha allah waa mahadsan tahay waan ka xunnahay dowladda Puntland iyadu barnaamijka xiriira waa la sameynay waa isku dayna laakiin dhankeeda ma ayn helin waa tahay barnaamijka dhageystayaal aad maqlaysaan waa maanhadal oo aad kala socotaan warbaahinta dalajir iminka dhageystayaasha waxa ay naga soo wici karaan 8277 leenleenka ama whatsappka 4699 leenleenka aan eego qofka ku jira halo assalaamu calaykum waalaykum salaam waraxma walaal magacaagii halkaa naga soo wacayso maxay ku saabsanayd maanta arrintu arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha jira dhinaca dib u dhacyada iyo weliba daahfuraan la-aanta waa mahadsan tahay marka hore waa idin mahadcelinayaa sida wanaagsan oo ummadda ugu shaqaysaan waana idin salaamayaa meel kastoo ka howlgashaan maxay keenan idaacadda Daljir aad baan idin ku mahadcelinayaa haddaan aragtidayda ka hadlo anugu waxaan u arkaa carqalad kale oo jirta oo hortaagan ma jido ururka mucaaradka unbaa haysta arrintaa waagii ugu horreysay oo gabadhu maxay teen xalin yar ahayd ay tiri muddo kordhin intaas ahaan nala siiyo doorashada maystiran hufan baan dhigaynaay ayagaa diiday ilaa waqtigaas nafar taagan bay yihiin meel kasta oo tilaabo oo qaadayaba ayagaa hortaagan waxaan u arkaa nimanka mucaaradka inay kasoo horjeedeen
إن سومالي وحنا قطعي عليه استكتاف إن كثير كلام بنوارك. وما سنت هاي طبعاً مشرحين المعارك يجوا هذا عدة واحد دور دور شذا قعدت كويس سماهن دقيسة كلا حقيقة كجرا هلا هلا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. المقال يهلك أنا جالس وعيسو. والله لو عن شو المقال هذا غدر واحد دم حال اسمع. هي جودة قال برامج كده الله سعد. برامج كوه المحل لو بهذي. وكحمة هاي برامج كوه كوي هاي دقيسة كلا قد كجرا هلا. هلا. هلا السلام عليكم. وعليكم السلام والله. المقال يهلك أنا جالس وعيسو. magacay waa jaamac doog oo jooga caasimadda dawladda Puntland magaalada Garoow waa tahay jaamac guddo gal barnaamijka iraayigaaga ee waan degsinaa barnaamijku ee waa barnaamij soo baahay oo aad u badan ee waxaan leeyahay in iyo hoow doorashadan waxaan moodaa in gacmadaaris laga yahay iyadoo aan dhawaynba in waxre laga qoftay waxaan keenaya in xamada ku ridaaya waa waxaan leeyahay wala boodaya iyo nimankan qaylinaya marka waxaas wax iska fudud weeye waxay way ku fudud tahay ee xilimaanka reer ba iska leh waxa waa doorasho dadban ee inuu nabad doon soo gudbiyo isinka reerka u sareeyo saxiixo sidaas ay u bluf kareeyaan ee gudiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed sabadeedna federaalka ugu gudbiyaan inta in la isla saxo weeye marka waxeer laba hawlood baan oran karaa hawshan way ku qaldan tahay marna ee madaxda meesha joogta meesha laga soo dooranayo ama federaalka socto ee gacan bidixin bay ku leedahay baan oran karaa marna waxa oran karaa dad baska hayo labadooda iska badan nimo doon ku rabo wax ka saxiixanaya markuu rabo inuu wax ku dhaco halkaas aanu waan oran karaa waxba ka jira marka waxaan oran lahaa waxaas way iska fudud yihiin yaan dalka iyo dalka lagu wareerin saan hore u sheegnay ma dadku xaaladiisu khatar buu ku jiraa culada iska jira abaara iska jira deetagu ee hadda Soomaalidu sidoo xogaa u yahay marka haloo daayo reer kale iskinkii saxiixana hal la bulfareeyo waliba hawsha waxay iska leh nimankan ee guddigan doorashooyinka ee reer maamul goboleed baa iska leh inay iskinka way og yihiin saxiixa iska leh ha hubiyeen in iskinka saxiixa yahay sidaasna ay ugu gudbiyeen isagoo saxa ugu gudbiyan guddiga sare marka saasay ku fudaan lahayd laakiin hadday isku dareeyaan inay cid laftigooda wax la daras gareeyaan ee waxa maanta taagan baa dhacaya waxaa sameeyay jid bay ku riday shacabka Soomaaliyeed marka waxaan leenahay annagana niyadsada nagu ridinina idinkuna mas-uuliyadda ilaahay idin saaray ilaahay uga baqa waa tahay aad baad mahadsan tahay waxaan siinayaa Xaaji Maxamed Yaasiin sidaan la soconno Puntland oo kale imika aynu joogno waqti dheer waxa ay ka digi jirtay in madaxweyne Farmaajo in muddo koror uu sameeyo haddana Puntland oo hoyada federaalka ah sida in badan la sheego haddana wari dhankeeda wax doorasho ah oo kuraasi aqalka hoose iyo ma aysan qaban maxaad is leedahay arrimahan waa ay ugu wacan yihiin إنسان كدو دهي هاي توفيق بو دهي هاي وعطرة صوبان وقت ليلة إليش ليلة إلا هاي الواقع شيء بطه هدهي ما رفتي وحنا نعمل وإيانا كان هذا هي حديث كما يسان إيه أنا رأيت كتعن إيه كانوا بنا عادن كو إسقاق الكوشان إيانا أيسان مرامسان عدهي وحي هدهي كيف جريان ونفسي إيه كونفيشن إيه وراه إيه ورير جوكتاح بدنا بدنا بعد نفسنا إيه هدي إيه وعي تحي أو إيه دي فدرال أنا نفسي وعي إيه بكيج بنا نفسي وعي إيه وحنا نفسي وعي إيه هبان ولا أكثر وما بدينا نوتي المحرف وما عليها من نفسه مرمو اللي بنا إيه هبان نغضان مرد تشغيل عليه مشكلتي محولين هذه مثلا دوران لها من كان محولها وانا ما تفكر هي فدرال اصلا كان عندنا الحي من لا تقول نقول ميت حد يقول كنت لها لا تعب داري او بعضه ما لعبوا كحر
maamul goboleedyada sida aan la sidaas u faray ninka ka soo ninka mas-uulka ah waa inaan adiguna sidaas u faray afarta aad meelaha ma seeni qoraysid haddii wax badan baa loo hagaagi lahaa waxa weye wadaanta isagaa lama rabo nin soo fasilmay afar sano ama shan sano ama intii aada joogay waxba aan qaban waxyaabihii ma garanaysaa loo igmaray ayaa haddana soo taagan oo awooddii dowladnimada iyo dhaqaalihii dalka iyo dadka in ka dhexeeyey ayuu ku takalifalayaa ugu dajabanayaa isagu inuu ka qayb gala doonsada haddii masalada wadankan soo hayse aanu joogno hadda kenya la yidhaaho lix bilood ka hor qofka doonayaa inuu ka qayb gala doonsada waa inuu ku dhawaaqaa federaalku waa inuu sidaasoo kale maana hebla ayay kaga egtahay lix bilood ka hor isuunkeeda ku dhigteen dhibaatadii horey usoo maray weeye qofku wuxuu galayaa doorasho isagoo aan isaanan haysan ama immunity aan waxba garanaysa aan wax protection ah magaca dowladeed aan ku hadli karayn wax ina u haya usoo jiray si ula sinaado qofka kaloo muwaadinka ah oo doonaya inuu ka qayb galo doorashada annagu haddaan soomaali nahay wixii shalay dhacay kuwanaama qaadano haddee dhibaatada lagu dhacday iyo fashilka iyo dowladnimarkii oo burburay sidaan u burburay election awgeed iyo dowlad hogaansano awgeed dal afrikaano sidaasoo karanno ina jiro haddii waxa weye waxaa la faraa in banaadanka uu ku cilo qaato waktiga washarayto maxay usocon kari weyne sida ko laba saddex afar ayu saxanotii doorashada xigta ayse u noqon isi qabsi ayse u noqon waktiga iyo dhaqaalaha iyo diiga ku daaranaya afar sano kadib marka qaarsa waxaas leeyahay dadka maadaama aysan u bislaynba doorasho waxa la yidhaaho war armiga ka badbaayaano muxuu ahayse waa shan gobole shanteeda gobol may talon wariba nin madaxweyne ah u magacowdaan waa jirtaas wadanka la yidhaaha Switzerland Switzerland waxa weeye waa dhowr gobol kantoos la yidhaaha waxa weeye sanad wariba nin baa ah masalkiisi maanta ma soo qolo waxa uu gaar u leeyahay ma jirto golaha madaxtooyinaa la yidhaahaa oo dhulka qufood weeye sanad wariba nin baa ku fariisanaya oo hogaanka sii wadaya maaday ku hane war dagaal joogta ah isqabti joogta ah dhaqaale intaas la-eg oo lagu bixinayo dhiiga intaa la-eg lagu baadinayo awood ma leenahay oo haddana mar walba dhacaya way egtahay sanad dhan in lagu mashquulsan yahay ninka meesha muxuu ahayse garan lahaa xaraasan lahaa hadduu wuxuu qabanayo oo ilaahay kaga tagayo oo ninimada ka shaqeynayo oo nabadda ka shaqeynayo oo boqolkii sideedkinka dhalinyarada ah oo shaqola-aanta ah ee shaqo u abuuraya wuxuu dalka ku soo kordinaya labaatan sano ayaa waxaa laleeyahay dujuurka iyado dhowrka beenjiho gacanteeda ku qulqorantay waa qabyo oo hadduu dujuurkaagi uu qabiil yahay sii ilaahayna aadan doonayn maxaa adiga marka xeerku a ku soconaysa maxaa ku qabanaya wax qabanaya ma jira wata marka waa niman haddaan nin u eegto aan aqoon u lahayn ogaan khibrad u lahayn dadka ku haareereysa oo dhan ay yihiin dad see ka adalayso haddii maalin wale waxa lagu jeliya waxa lagu jeliy waxaan ku jiro weriye marka adag waxaan eeda dusha ka saaraya waxa weeye nimanka mas-uuliyiinta ah oo dalka dhaqaalihiisa awoodiisa haysa oo doonaya haddana inay iyagu mansuxin yihiin wax xuduuda iyo wax xeer u celinayaana usoo jirin kuwaasaa sababu ah maanta meeshaan jeemo iyo khatarta toos ah waa mahadsan tahay barnaamijka dhegeystayaal aad maqlaysaan waa maanhadal xaaji maxamed yaasiin iyo axmed saciid awnuur ayaa iminka ka mid ah barnaamijka martida ee qadka ku jirta dhegeystayaasha qeybta whatsappka dadka codadka noogu soo dubay ayaan iminka dhegeysanaynaa asalaamu calaykum magacaygu waa fadxi xaaji maxamed oo kasoo hadlaysa magaalada gaalkacyo
ولا ولاعة تاغن او دور الشادة دبلوعي ذا وونا تاغنا هدنا وو تاغن هاي لكن إلهي وحن قرشين إن إلهي ننغصة مهتبحية او دور العدالة ده او حق النصية ما قرتي إن تيضا لغضوع اللغة بحي كراه إن دور شوينكي لدردر قريو مامل قبل يدادا يدولة فدرالكو كلين لدردر قريان او لقب حوطة وشرا وشرا سيدا عيان لغة بحي كراه. السلام عليكم ورحمة. بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي هو ياسين بنتلان أدباني السلام يا راديو تلكر كارهان تبيها برامجك مان هذا أركتي أهان وحان قبا إن تبو دعا بحسن أو إن كسوين يهي أما وجهي سو دورشة الصوماليا وأهرين رنتي مدبان سو جيتميسي مرحلة بضان سو مرتي أو هذا مدوين كي ودن بي لسلها وحن با بلاب مايا أما إففالة في عن أي مقاتي hase ahaatee waa idan dambe aad muddo inay arintu ay dib u sii dhacaysay. Marka waxaan oran karaa ujeedooyinka ama sababaha ay keenay waqtigan in walaac baahsan laga muujiyo waxaa weeye maadaama waqtiga doorashada la bilaabay uu ahaa waqti si degdeg ah wax lagu bilaabay oo aysan bislayn, marka maadaama waqtigii uu cagajiid ku dhammaaday iyo kalsooni darro ay sababtay muran fara badan oo soo kala dhex galay qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaalida, haddii ahaa lahayd madax iyo haddii ahaa lahayd siyaasiyiinta hadda mataqaana xil raadiska ah. Marka taas waxa ay ku ka tahay caqabadaha taagan iyo maadaama dadku aysan isku kalsooneyn, waxaa iman kareysa in wax kasta oo la sameeyo aysan. Assalaamu calaykum waraxmatullah barakaatuhu. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatuh. Assalaamu alaykum radio daljir, magacaygu waa Shuaib Cabdullaahi Axmed, waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Dabcan marti sharafta barnaamijka waa salaamayaa. Waxaa looga hadlayay barnaamijka doorashada Soomaaliya iyo dib u dhaceeda filaya. Dabcan doorashadu muddo dheer bay jiitamaysay, la hadda waxay jiitamaysay waqti dheer, waqtigeedi sanad baa kasoo wareegay xilligii loogu talagalay, waxaana muuqata inay sanad kale cagaha la sii geliso. Dabcan haddii ay sidaa ku socoto doorashadu walaaceed waa badan yahay, dad kala duwan baa ka qaylinaya, maamulada qaybtood ma bilaabin, qaybtood waxay bilaabeen kuraas kooban bay qabteen. Hadda waxaan filayaa kuraasta ugu badan waxaa laga qabtay kuraas Soomaaliland oo Muqdisho taal. Marka dabcan dee waxyaaba badan baa keeni kara, ama dowladda dhexe dhinaceeda ha noqoto ama guddiga doorashada, waxaa laga rabaa guddiga doorashada, inkastoo hadda barnaamijka aanu ku casunayn, haddana guddiga doorashadu inay barnaamijkan cidda ku dhigan amal goboleedyada qaybta jooga inay toos u sheegaan oo ay soo cadeeyaan doorashadan cidda ay ka dhaqaaqi leedahay iyo waxaa haysta sababta haysta. Dabcan dhaqaale la'aan ma hayso, ognahay dhaqaale waa haystaan, waxyaaba badan oo doorashada ku socosin karaan waa haystaan. Waxyaabahan doorashada keenaya in marba 5 kursi iyo 4 kursi lasoo daayo, kadibna 2 bilood la aamuso, kadibna 4 kursi lasoo daayo, wax ku soconaya qaabka wax ku soconayaan ma aha wax soconaya maaha. Doorashada waxaa raajadu rasmiya inuu leeyahay oo maalin barbilow ilaa bardhamaad ay leedahay, laakiin doorasho iska socota meel ay ka socoto iyo xilliga u socotay waqtiga dhammaanaysa aan la aqoon, taas waa fadaxad baa la oran karaa. Ra-iisul wasaaruhu inuu arrinta ka fariisto guddiga, ha la fariisto guddiga doorashooyinka, cidda ay ka dhaqaaqi lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ha loo sheego. Waa tahay aad buu mahadsan yahay dhegeystayaasi. Barnaamijka aad maqlaysaan dhegeystayaal waa maan hadal. Dhegeystayaasha iyaguna qadka taleefanka aan siiyo 1 iyo 2 kadibna barnaamij qeybaha dambe ayaan gudagalayna inagoo soo gabagabeyn doona. Dhegeystaha hadda qadka ku jira, halow. Salaamu calaykum. Wa calaykum salaam waraxma walaal, magacaagi halkaa naga soo waceyso? Walaalo Khadra weeye Maxamuud oo Boosaasan ka soo wacaya. Ayaa Khadra gudagal barnaamijka? Aad baan idiin salaamaya marka hore dhammaan adiga iyo Cabdiraxmaan iyo Fasilqaanka dhegeystayaasha iyo martidaba waa salaamaya. Haddaan gudagalo waxaa looga hadlaya soo darashada maaha. Si wanaagsan.
وما سنت محمد ورت الدولة على واحد مدبري عندهم بمعرفين عادي عاد ما تدور شذي عقب كذي لكن تي إن هي تسكن قصي مرت واحد والمعني دين على واقف درس طبعا على الجراني مرت أقول أنا واحد سديك لا في رأيي هان تيدا هل يسكت على خلاف كان عاد فرها بدن هريجي وما تدين على واقف راعي على الجراني تكهورين ويا ما كشعب سامي حلو يعني كهورين بان لي هاي ليش وحكة خذين الله صحافي عن عادي عاد بد مدين هدر كمان والبحبال الصوفي والبحبال الكينية يعني وحال سعونا يعني متشروه انت وحال لي وحبال بوبيا وحبال دين عن كبحي مرسا انا وحان دي لها رأيي كنت وكوبيا ماشي وحكا قلدين انتي اللي صحو الله يسوه لك يا نضادك الله يسكو أفضرته تيدالك هوريها الله دقاتي ودنا اللي جايمي اللي جايمي دي بلوغو من نقضة الله مرهبا موقتي ودنا بربراه وحاين وكاني من بارها انت بلوغو نقضة موقتي مرسا انا حلقة قارو مر سيسي عندي مارتي dariiqada la wamaran anigu dhigi lahaa loo maro waa maasan tahay erigisaah kale ee isnaqad ku jira halo halo assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullah magacay halka naga soo wacays ismaaciil farax masuulaha magaalada boosaas haye ismaaciil gudagal barnaamijka walaal waa dhawahay in doorashada hadaan u gudagalo doorashadu waa socotaa waxay ka socon laadahay waa arkay amran ba dacalada haysta een waxay nimanka mucaaradka geesbay ka qeylinayaan waxay leeyihiin waxba ma socdaan doorashadana way socotaa dawladduna inay dardar geliso waa u jeeda dawladdu mar walba waxay rabtaa inay macnaheeda yani ay hawsha soo gabagabeyso oo dhameyso een dad fara badan baa walaac ka muujinaya qaar idaacadaha ka hadlaya oo iyaguba aan waxba qabanayn waxba tari karin oo awooddooda iskaba yar tahay oo marba qeylinayo waxay leeyihiin waxba halka een dawladdu waxba qaban diiday waxba ka gaabisay dawladdu way wadaa shaqadii wa wada wana dadaalaysa laakiin waxa weeye waxaan waxay u baahan yihiin turxaan bixin bay u baahan yihiin dawladdu waa turxaan bixinaysa waa la dadaalaya laakiin dadkan iska qeylinaya 24 ka saacadood oo leh dawladdu muxuu ay waxba ma wado maxamed abdullahi farmaajo waxba boobaya abdullahi farmaajo xaqee ka hadla meeshu doono maraya doorashadana shaqo kuma laha gacantana uguma jirto ragga idaacadaha maalin walba taagan oo madaxweynaha ku eedeynaya waxaan leeyahay iska daaya sharaf xumada iyo hadal xumada maalin kasta aad idaacadaha ka sii deynaysaan waanu dhegaysanayno shacabka soomaaliyeed dhegahooda ku dhacaya oo waxyaalaha laga yaqiiqsado laga fool xumada ah iyo ceebta maxamed cabdullaahi farmaajo waa shuu ruux bil-aadana oo sharaf leh oo qiimo leh oo madaxweynaha oo macnaha in la aflagaadeeyo aan marna saahilin marka waxaan leeyahay nimankiina qaylinaya oo iska qaylinaya war waxaad waxba lama joogtaan meesha muxuu ahayay dantina aqoonsada dawladdu waa wadaa hawshe faraha ka qaada qeylada iska daaya waa tahay aad baad u mahadsan tahay dhigise inkastoo mowduuca farmaajo si gaar aan looga hadlaynin waxaan aadaynaa dhinka iyo gabagabada barnaamijka iyadoo martida barnaamijka aan ku laabanayno axmed saciid aw nuur iyo waliba siyaasi ahna musharax madaxweyne xaji maxamed yaasiin oo ku sugan magaalada nairobi waxaan siinayaa siyaasi axmed saciid aw nuur muxuu axmed saciid aw nuur oo kula muuqda sidii doorasho hufan oo xalaal ah oo lagu wada qanacsan yahay dalka ay ugu dhici karto bismillaahi raxmaani raxiim horta walaal waynu sheegnay waxaanu nihi marna doorasho hufan oo xalaala la filimaayo taasna horta iluunu maaha halkaynu iska dhiganaynaa because nidaamka aynu ku jirno iyo sida aynu waxu maamulayno haddaynu soomaali nahay baan saamaxay doorasho hufan oo xalaal inuu sameeyo adduunka xataa hore u maray oo maaragtay doorashooyin ka dhacaan leeyi wax boqolkiiba boqol ihiin ma jiraan waxba mar walba caaab iyo daliil iyo way iska imaanayaan anugu marka waxaan leeyahay nidaamkan hadda lagu jiro waa lagu soo mooday ilaa laba goor baa madaxweyneyaa lagu soo doortay madaxweyne xasan sheekh iyo madaxweyne farmaajo lagu doortay laakiin marakan ceebkiisii baa loo tegiy wixii madaxaysa la wada gashay meeshii laga gudbi lahaa oo haddaa siduu u sharaxay xaaji maxamed yaasiin nidaam loo gudbi lahaa oo dastuurka loo dhamaystiri lahaa oo nidaam ka fiican loo mari lahaa oo doorashooyinka guddi doorasho la samayn lahaa oo iyo bahashii waxay noqotay misna qabiilkii iyo wixii misna lagu soo noqdo haddee arrintii marka madaxa iskula jidaa anigu waxay la tahay xalku wuxuu ku jiraa kow horta bal marka ugu horeysa waxaan maadaama la yidhi waa qabiil iyo waxaas hawsha qabiilka in loo daayo oo odayaashiisa iyo ismadiisa iyo wixiisa faraha looga qaado oo siyaasiyiintu ay faraha uga qaadaan qabiilka si dadku ay dadka iyagu ay rabaan ay usoo doortaan
أوصل عشان أنا واحد ليه هاي ماشي عرفته بجرت هالكاسوي لكن واحد قياسه يعني الدين دونين أو سياسيين الدين مايان الدين سندين إن دواتوي إن بعد الدورة هودت كي فرقلين بالو سامين دورة أو قبيل كي وكالة دهم دورة ومشكلوين بايمان دورة إلى هاي واحد جبري إن دور شرط إنه سوى نفسه نقطة مية oo maareeyay aan diba kalahayn oo dib lahayn oo shidlahayn madaxa ka bariyeena ee inta markaan raaxdo hadda ay su'aal baad weydiisay baad la weydiisan u maraynaa ay Puntland waxa laga filaya haddii Puntland waxaan filaynaa mar walba wax wanaagsan in la filo ba fiican wax fiican baan ka filaynaa qabaailkii loo daayo taladooda baan ka filaynaa laakiin markii aad fiiriso sidii aqalka sare iyo loo maamulay oo Puntland noqotay meelahay ugu liitay marka la qiimeeyay aqalka sare maamulidiisa absi weyn ma ka qabnaa tan inay maareeyay kooxo badan ka timaado laakiin marna lagama qoosto ilaahay naxariistiisa lagama qoosto wax wanaagsan baa tijeelina walaal oo maatunta waa taa Xaaj Maxamed Yaasiin baasinaya Xaaj sida doorasho hufan oo xalaal ah lagu wada qaracsan yahay ay ku dhici karto iyo aragtidaada ee markaan waxaan jiraa waxa حديث نعم كاسيل وسعودنا والودي لاني يدلو يا خلق عدان وسعودنا عدد جهر ورغي بلن بغدرية إلهي سبحانه وتعالى إلهنا النوم قرية إلهنا الحجاجي الدورية عدد إلهي وسعودنا حجاجي بنات مقابلة مسلم مقابلة كتاب كسيري بنات بكوسة مي waxa haray oo ilaahay ka tirsan tan ana waxa qaba waxa weeye ee meesha ay ka jiraan tahay waxa weeye shacabiga oo aan baran shiray shacabiga oo aan fahmay dadku ayay ku dhacaysaa inay yimidii yaani barka ayay ku dhacaysaa ama dadka ayay ku dhacaysaa min maanta ayay ku dhacaysaa dagaalka dhacaya inta badan shacab baa dhinta ee dad madaxweyne ma dhinto shaaliya marka uu u jeedo barashada oo sidan oo qoon inta xaq u leeyahay iyo wixii waajibaad uu lagu leeyahay waxaan la jeedaa sabo dool iyo labaatan sano sadex sano hadda wiilkaaga wadanka ka dhigay iskuul ay leedahay duu hayay caafimaad xori ma haysatay nabad ma haysatay waxa dowladdaas kaaga imaanaya oo walaalaha ma jirto afartii sano mar baan waxaan maqlaynaa nin baa wax doonaya lacag ka soo qaatay dalal shisheeye oo doonaya inuu madaxweyne noqdo waxaan la ogolaa inaan u jeedaayo intii ku jira falitarna haddii waraaqa wareerkaasi iyo jawaarka lagu jiraayo markii soo falitay maalintii soo falitayna lacag ururkii iyo inuu badda xalaasho oo dhulka xalaasho oo madaxweynaha intii la dhan ku lahaa ayuu u soo jeedaraayaa haddii waxa weey dadka shacabka ah ayaa la doonayaa ee hoggaamada dheer ee ku jira iyo xafladda ee ka baxaan waa tahay aad baad u mahadsan tahay Xaaj Maxamed Yaasiin ee guud ahaan barnaamijkii maan hadal todobaadkan oo idinkaga imaanay dal jir xarunta Boosaas waan agintaas anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaa idin la socodsiinaya waa farsamada Cabdiraxmaan Yemeni siyaasi Xaaj Maxamed Yaasiin iyo Axmed Saciid Awnuur ayaa barnaamijka nagala qayb galay iyo waliba waxaan u mahadcelinaynaa dhageystayaasha guud ahaan barnaamijkii maan hadalna waa agintaas debtaatina noqda bandoonaya dawladdu anka qayb gala bandoonaya